Şerif! Hadi Şerif! Hadi Şerif! Hadi Şerif! Bismillahirrahmanirrahim. Ano tislim tali magacayga oo ka imaad degmadoodan. Waxaan rajaynayaa inoo farmaajo soo noqdo laakiin isma dhicin sidii xaalay madaxweynaha dalka waayo. Sanadka dambe soo noqdo. Anaa isma dhicin xaalay qorsheenka. Had shiir ma maadaama soo baxay madaxweynaha dalka uu ahaan jiray oo haddana soo noqdo xaalay madaxweynaha. Waddanka horta wax badan horta qabatay ilaa farmaajo la doorto waa gaarsiisay inaad yacni dhaqaalaha maxaal laha ii sheeg dadka masaakiinta u gargaartid ciidanka mushaarkooda aad siisid. Sharif! Hadda Sharif! Madaxweynaha maadaama soo noqto xaleena guuleyso dhalinyaradan wax badan u qabaatay. Maanta halkan waxaan u imaaday inaan dareenkayga banaanka soo dhigo oo aan u hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha isnaacdo. Waxaan arkaysaa waxa oo yani wadankeena dalkeena uu horumarka sida u gaarayo ee ah qabka qor yani hanaanka oo qor isku dhiibka madaxweynayaashii ugu dambeeyay sida qoriga isku dhiibeen ee hoggaanka isku dhiibeen oo kale aad ugu faraxsanaa dhalinyaro Soomaaliyeed aanahay. Soomaaliya ha noolaato. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay noolo. Ummad Soomaaliyeed waxay kaafilaysaa, waxaan rajaynayaa inaad qabo doonto iyo wax ka badanba. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! bismillaahi raxmaan raxiim. Awala asalaamu calaykum. Waxaa halkaa iskugu imaanay xaflada quruxda badan munaasabada madaxweyneena oo guuleystay aan muddo badan sugeynay afar sano kadib. Alxamdulilah, ilaahay noo keenay. Haddana waa ku faraxsannahay jiro joog weligaa lahaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay madaxweyneena cusub Xasan Sheekh Maxamuud guul jiro joog guul iyo gobonimo ha noolaado. Xasan Maxamuud Soomaaliya ha noolaato! Xasan Maxamuud ha noolaado!